kulan waan daawaday meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalada ileeska xogaha iyo sidoo kale tismada filmada hadahan oo kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha bollywoodka waxyaabaha ka cusub ee xanta la xiriira jilayaasha filimada soo socda iyo kuwa box officeka saaranba haddii aad ka hesho warbixintaana leeg inoo saar asxaabtaadana la wadaag waxaanu ku bilaabi doonaa filmka Cobra ee shalay tolo box office kala saar maanta lacagtiisa koowaad uu keenay iyo sidoo kale filmka Cobra oo wada xidiga Jean Vikram oo la xaday sidoo kalena la soo dhigay qaybaha social media filmka oo dhammaystiran actor Jean Vikram filmkiisa Cobra kaasoo director ka yahay R. Ajay Nanamuthu kaasoo shal lagu soo fasaxay tiyaatarada lanu aadiyey maalinta Ganesh Chaturthi ayaa shalay oo ahayd 17 Agoosto ayaa filmkaasi box office-ka la soo saaray saatee filmka ayaa waxaa lagu soo fasaxay online prefisiga meesha dhahan kuwaasoo ay ka mid yihiin meelaha lagu soo fasaxay Tamil Rockers Filmi Zilla iyo Movie Release Telegram-ka ayaa qayb ka ah meelaha kalaba idona filmka la soo fasaxay asagoo dhammaystiran kadib saacado marka la saaray box office-ka taas oo ka dhigaysa in box office-ka filmka ee haatan ee kala kulmi doonaan daawasho la'aan ama disappointment waxa loo taas oo keenaysa in filmka si degdeg ah loo cararo in lagu soo fasaxo OTT-da filmka Jabra ayaa haatan waxa daawadayaasha ee kala dooran doona in si online u daawadaan platform-iska sida OTT-da ama box office-ka ba filmkaas ayaa wuxuu ahaa film Vikram oo waday wuxuuna filmka ku soo bandhigay bandhigaysi weynaa waxana Vikram alaabo lagu bartay inuu yahay actor versatility leh ama ba sameyn kara doorar kala duwan taasoo ka dhigaysa xidiga inuu cid walba u kaga yaabsado sidoo kale filmka ayaa waxaa la waday ama atrishada ku jirta filmka KGF ee Serenade Shetty sidoo kale waxa qayb ka ah filmka actorka caanka ah ee cricketka dheela ee Irfan Bhatan kaas oo filmka xiisihiisa la shalmay waxaana xiis u sii yeeshay filmka in muusikada uu leeyahay AR Rahman taas oo saameyntiisa wadata filmka ayaa haatan wuxuu box office si saarnaa doona isbuucyo soo socota iyadoona haatan laga warsugi doono xilliga lagu soo fasixi doono qaybaha OTT-ga filmka ayaa wuxuu kaga furmay si fiican maalintiis koowaad suuqyada Soodka ama Koonfurta sidoo kalena markiis koowaadna filmku waxaa laga daawaday Malaysia qaybaha tiyaatarada Vikram filmkiisa ayaa maalintiis koowaad gudaha iyo dibadda lacag isku dar waxa uu ka keenay 17.8 crore taas oo filmka maalintiis koowaad ee Tamil Naduna ka dhigaysa 17.7 crore Telugu qaybiis ayaa wuxuu ka keenay 3.6 crore markaan dib ugu soo laabano filmka Cobra ayaa waxaa lagu soo caanbixiyay Irfan Bhatan kaas oo ah xidig dheela cricketka sidoo kalena filmkaasi wuxuu doorkiisu yahay mid Interpol Turkish ah kaas oo ka hortagayo dambiilaha weyn ee Cobra ee xidiga filmka wada ee Jean Vikram kaas oo dilooyin geysanayo sidoo kale Vikram iyo Irfan ayaa halkaasi isku feeri doonaan filmka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah SK Rafi Kumar Roshan Matthew Anandraj iyo Robo Shankar Muhammad Ali iyo kuwo kaleba filmka ayaa haatan waxaa la sheegay in qaadato muddo 3 sano ah in la sameeyo waxaan OTT-ga haatan filmka iska leh xuquuqdiisa Sony Leaf asaate waxaana si rasmi ah lagu dhawaaqin xilliga lagu soo fasixi doono OTT-ga maadaama haatan filmku yahay film la jabsaday waa arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa filmkaasi dhinac kale waxaan eegi doonaa xidigta Deepika Padukone oo amaantir Firsin sidoo kale sheegtay inuu yahay actor ku wanaagsan marka laga soo tago gabi ahaanba jilayaasha Bollywoodka Ramfirsin ayaa shakil aan wuxuu ku soo bandhigay doorkiisa ugu fiican ee sidoo kale bandhigiisa filmka 83 kaas oo filmkaasi doorkiisa uu ka dhabay sidoo kalena iska dhigay xidiga legendary-ga ee Indian Captain-ka ka ahaa ee Cable Dev kaas oo filmkiisa sanadkan la daawaday xidiga ayaa markiisa shanad wuxuu ku guuleystay Filmfare Award qaybta actor-ku ugu wanaagsan Ramfirsin ayaa waxa uu haatan u heysta 4 jeer marka loo geeyo xidiga ugu wanaagsan oo bixisa shirkadda Filmfare Award qaybtiisa markiisa lixaad uu ka soo qayb qaato xaflada ama lagu soo diro qaybta nomineeska ama ku u tartamaya ama u sharaxan qaybta actor-ku ugu wanaagsan taas oo sidoo kalena Deepika Padukone halkaas ee qaybta xafladda ku amaantay sidoo kalena ee social media-na ay soo dhigtay xidigta Deepika Padukone ayaa sidoo kale filmka 83 waxay kala soo muuqatay xidiga ugu dhaxo Ramfirsin
waxaan Instagram ka soo dhigtay sawir xidig oo koobka gacanta ku hayo sidoo kale soo raacisa hadalka inuu yahay si fudud ba xidig uu wanaagsan marka laga soo tago dhamaan jilayaash kale ayaa xidig soo raac ayaa qoraalkayga soo raacisay xafladda markaan Instagram fiirsiin ayaa wuxuu debika badu kulan soo kare stage ka asoo sidoo kale Instagram fiirsiin uu xidigta halkaas uu ku amaanay markaan fiirnaa shaqooyinka u diyaarsan fiirsiin ayaa waxa lagu arki doonaa filmki soo socda oo Rohit Shetty uu leeyahay Kirkas Karan Johar filmki soo socda oo Rocky oo Rani Ibrahim Kahani iyo sidoo kale Shankar filmkiisa ee Anian kaasoo ah mid dib loo sameynayo waagaag daawad inta aan ku soo xirinay muuqaaladan maanta aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoraarmaha Bollywoodka hadii aad ka hesho warbixintan la wadaag asxaabtaada oo aad ku maasantahay Allaah ba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.